insaanku dhibta tirada badan la uma adkaysto ilaa iyaynu ilaahay xidhiidh dhab ah la leeyahay mooyaane sawgeed baa waxaa la yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا إلهي وحلي كان استوضوبا يو كع كيسدد يوبا ليلي كعو إلهي ستاك markaan dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah haddii adigu aad iska qaadi kari weydo maxaad samaysaa sida normalka bini'aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakaro asxaabtiisii ciddii xidhiidhka la lahaa war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara maalan problem dhaqaalaha kugu dhacay marka koowaad aad mushkiladda xalili karay waxaad soconaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya marka maskaxdaada markaaba waxa ku soo degdegaya midhadhkii xidhiidhkiina uu fiicnaay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan inaad tidhaahdo warbal waxyaa maahema inaad wax ka weydiiya inaad wax ka heshaba waa suurtagal qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado xalka koowaadee uu raadiya waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo man biyadihi malakuutu kulli shay ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan albaabkiisa inuu garaaco sawgeed baa nabi maxamed markay dhibtu ka hor timi ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila kanis dadayow kanis duuduubayow kac habeenkii intiisa badan yar mooyaane nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi maxaa lagu cileeyey innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa ilaah yidhi war culus baa lagu dhiibayaa dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa ilaahay leeyahy war culus baa lagu siinayaa laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay xidhiidhkaad ilaahay la leedahay kullamaa xidhiidhkaynu rabbi la leenay uu daciifo isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad ilaahay la leedahayna xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobayaa idan aayaadkan markaan isku soo daro anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane shubhada daliil baa kaa riixi kara haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa idan cilmi inuu yahay laabud shahawaadkana xidhiidhkaad ilaahay la leeday badnidiisaa riixa inaad ilaahay xidhiidh badan la yeelato faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid